Ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Shiinaha u jooga qaramada midoobay Daibin ayaa sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ka siiyaan dhanka ammaanka. Xilligani xaaladda ammaanka ee Soomaaliya waa mid cakiran, taasi oo lama huraan ka dhigaysa in beesha caalamku ay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ka siiyaan dhinaca amniga, ayuu yiri Daibin, oo ah ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee u jooga Shiinaha qaramada midoobay. Waxa ugu baaqay dalalka caalamka in xoogga la saaro tababarada ciidamada dowladda Soomaaliya si looga maarmo in ciidanka AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya. Muddadii 15 sano ahayd ee Soomaaliya joogeen howlgalka nabadda ilaalinta midowga Afrika, waxa uu ahaa mid kaalin muhiim ah ka qaatay ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, ayuu yiri markala Daibin. Waxa uu xusay in dowladda Shiinaha ay taageerayso horumarinta golaha ammaanka ee mandate-ka waxuuna u rajaynayay in dhammaan dhinacyada ay khusayso ay xoojiyaan isku dubaridka geedi socodka fulinta waajibaadka AMIS, ayna si dhow ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si uga caawiyaan inay si tartiib tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda koowaad ee amniga qaranka Soomaaliya. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaariisu sareeyo? Maxmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyada kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag, iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet, iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.